waxaan ku taageerayniba ciidankii isdila dila dilo sidii ilaahay wax ka dhigayba ciidankii ina biixi maamulayay soo eriyey markii ciidankii la soo eriyey in habar jecliyo daaroodka halkaa jooga dagaal laga dhex rido wiilka wiilkiisa xuduudka lahaa in dagaal laga dhex rido oo habar jeclo degaankeeda ilmayaxaas kale laga qubo anigu qalad weyn baanu arkaa mana taageeri doona cidayna ha igu soo hagaagi manahe taageeri doono oor muuse biixi habar jeclo dee ma amro dowladdiisana may ahayn muuse biixi dowladda ayo ciidanka ayo wixii halkaa maamulkii ka dhisnaa ayuu dee madaxweyne u ahaa oo loo doorto dowlad dhigaha ka raran ayaa loo dhiibay isweydiiya halkuu geeyey oo la xisaabtama wixii dhacay oo waa in cid is-casishay la arkaa oo waa in cid la bedelay la arkaa oo waa in dhaqdhaqaaq la arkaa oo waa in cid la xisaabtamaysa la arkaa waaya habar jeclo talaan siinaya habar jeclo taladan siinaya waxa weeye war ninkaayna biixi codkaa siisay maamulkaasaa codka u siiseen oo u dooratay isagoo dhigaha ka raran ayaa ku wareejisay in maanta ciidankii tukarraq laga soo eriyey oo oog la marinayo oo haddana idinka xaaba ahaan laydiin shito ar aqligiinu waxay isweydiiyey in xaaba ahaan laydiin shito annagu waanu ka soo hojeednaa boqolkiiba boqol mana ogolin mana aqbali doono n taasi waa mid qodobka kale aanan ogolay inaan geed dheer iyo geed gaaban isugu taagaynaa waxa weeye somalilan sharci bay lahayd ku kala bixi jirtay qaynuun baa meel yaallay baarlamaan buu lahaa komishan marba la sameeyaa buu lahaa madaxweynuu lahaa saddexdii ururee hore ayaa sharcigoodii dhaca markuu dhacay waqti baa yimi ururadii furay markii la furay qolada ururka wadani taageertaa dee nooc kastoo somalilan cadow ku ahaa way u soo raacday annana waanu taageeraynay annagoo ka soo jeedna taageerayaasha ururada kale halkaa markii xaaladii maraysay iyagu waxay u taageeri waayeen somalilan dantooda ayay arki waayeen maanta markii sharcigii odayaal dhakada ku qaateen ee la burburiyey ee layidhi waddani baanu xuquuqdiisa raadinaynaa annagoo ururada taabacsan oo aadna burburiso aadna ixtiraami weyday oo sharcigiina ixtiraami nalagu ixtiraami waayey sharcigii aanu hoos galay oor maxaad naga filaysaa maxaa naga filaysaan reer somalilanu waxaan arkaya qaar komitiyadeeda ka caytamayo naasaa la dhacaya har waxaa xigmad idinkuma jirta inaad garnaqsataan bay xigmaddu idinku jirtaa inaad garnaqsataan oo wax isweydiisaan ayay xigmaddu idinku jirtaa dad badan baa ila sadiga qaranka taageen jiray maxaa ku helay war dee qarankii ilaalinay oo dhoobdhoobnay oo u hadalnay oo u qaylinay oo khalad iyo gargar iyo gardarraba ku raacnay oo ka sii daliyo taxad ku sii socdaa maantana sharcigii baa laga faramaroojiyey oo odayaal koofiyad sitaa sharcigii dhakada ku qaatay annagiina taayirkana mariyey haddaanu nahay taageerayaashii ururada waaya qurbaalka sheergaraya sheergaraya wixii dan ugu jirto waaya waxaan arkayaa habar jeclo badan oo ilmaynaysa oo isoo garaacaya oo igu leh ilmayaxaasta aada loogu disay aada loogu disay oo igu leh garaadow maanta maalintani maalintii maaha an habar jeclay war baan idin siinayaa halkaa ciidankii ina biixi maamulayay iyo nimankaa laascaanood iyo degaanadaale baa isku dilay iyo waxay aga ku jiitaan ee beesha haba jecliya nimankani isma dilay guriga laascaanooda ilaa iyo yeyle iyo wixii ka shisheeyana hanlee yagooni daadeer maydaan lahayn waana ogtiin wax alle waxa kale raadisaana waa xaqdarro kaliya iyo darro kale inaa ku jabaysaana waan aaminsanah meel igu qora hadalkayga way soo garaacayaano dadna waxay leeyihin maanta maalintii maaha war annagu dee waxaanu lahayn qaranku xuduud xad buu leeyahay geedka yoocadaa naloo tilmaamay geedkii yoocadu hadduu inoo socon waayey
تهين لا يسكو دم يا غير هاي يجي حدود كي يجي لا عيري قابا إلى يوتيوب يجلي إيه دارو دي ساقو دل هاي إن لا يسكو دم يا غير إن هرقيسة كصور دي دب كشيدو يدو متي فيه ده تبانو هرقيسة كهمان سنة يا أنكو مو قلين من يلي ندي لابدن خيرنا إلهي با ماشا كوبا دابوري وحبر شعري يبدو يدو البهانتين توقو بدني إلهي با حدود كا أقول دير إلى يوتيوبيا إلهي عيري قابو إلهي با كدحيسي ninka doonaya inuu dab ka dhexshido war anagu taageeri mayna garay gardaro dhiiginta ka badan wallahi baan aanu taageeri dad badan bay guuleen maxaa ku bedelay miyaanan damiir lahayn miyaanan wax eegayn miyaanan hareere wax iska taageyn miyaanan wax ku jira eegayn miyaanan muslimiinta hore dhimatay eegayn miyaanan fikiraynin miyaanan deegaankayga ka fikiraynin miyaanan ummadayda dhinac kastay joogtay miyaanan u fikiraynin miyaanan tallaascaanood ka fikirino tacaynaba iyo burco iyo qoorlugud iyo garada iyo ciir fuu taalla ka fikirin iyo ciir gaaba taalla iyo aayahooda miyaanan ka fikirino muslim ahayn oo qof islaam ahayn oo aan dheer garad oo caqli la miyaanan ahayn durbaanada la tumaya dhammaan intaan halkan dhigaabaan ayaan eegaya aayaha meesha ku jira waxa uu yahay haddaan taa cabiri kari waayo 10 sano kadib waxay keenaysaa hawshan هذا عبير كل واحد قف بانا نهين دي أنا دربانا ده إسكر رعي دمر كخناي دي هي استقاضة يا أنا إسكر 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 وحيو أنا إسكر رعو إن نذكر يرسل ما لنا آت كيد اللي يوحى لي وشر إيجين يوضع يا البعض كذا كقاثن شر إيجين ما حكى بدو صحيح هذا يوم ده وينو صحيح هاي الكوميشن كسوق بي أي وروح رضونا كل سنين كوه هرنا كوه هرنا يجري وارد عدين ayaa ilmaaday reyal meesha laga saaray sharciyi Soomaaliland saasuu ku baabaay aniga waa aqligayga yar iyadoo reer gaar ah buur lagaga soo rogayo ayaa reer gaar ah xuquuqdoodii dhakada laga maray halka markay marayso waxaan leeyahay dadkii ururada agta la mariyay taageeri jiray halay war tashada tashada dad la idin ma arkay tashada taa halkaa yidhi aan yeelina mayna sharciga la burburiyo odayaashaasi dhakada ku qaateen ee fal kale ayaanu ku dhaqaaqi doonaa oo annaga dani noogu jirto ummadda reer Soomaaliland kalena aanan ku hagardaamaynayn dantayadana aanu kaga fikirayno ayaanu ku tallaabsanaynaa ee cid waliba la sugo maadaama sharcigii la laabo odayaal dhakada loo saaray billaa caleeg iga sheer gareya iga sheer gareeyo habar jecelayo reer khaatumaba gaadhsiiya خبرت على دوائر خاصة بسيدة خبرت على وحن لايا خبرت على شرعي سومال لان وضيال بعد كذا كوقاتي خير قار او سومال لان كم دبان اللو بربوري واحد دانو يدين كو آلي دين يورو راه وضطان عيدي ما يدين انا تشتانو يدين كونا تلابك لقا دان ويدين لقود بنت خبرت على انت هو انو شيغيه قضب كلاب هذا خبرت على وشيغيه habar jacayl waxaan leeyahay ilaa halka eeri gaabo iyo ilaa Itoobiya daarood xuduud baa wadaagtaan maamulka ayna biixi bay isdilayay annana aanu taageeri jirno ka daba qaylin jir maamulkii la soo eriyay dadku karag laga soo dhaqaajiya oog la keena tii alla uu rag ma yihiin baan leeyo ma soo jabiyeen daa maxaanu maxaa hadda oran lahayd adigu ilmayaxaasta kaliya waxaan qubaysan anigu edeb darre kaliya gunnimo kale aanu arkaa nimankaas ciidankii iska soo didiyay halkaasay keeneen wixii ilaah u qadaray kala hadhe niicdaha laga dayay niicdaha laga dayay taas waa barta habar jecel waxaan leeyahay war deegaankiinaasi siduu u nabad qabi lahaa ee aan xaabo laydin ka dhigeen orda oo ka taliya oo madax dhaqameed iyo madax baaleedin meel walba joogta orda oo shiro oo isweydiiya deegaankiinan inta dab laydin ku shido la rabo in laydin kaga dhaqaaqo la qaylo tago war ninka hargeysa joogaa idin ku iman maayo marka gabiir ay kasoo qaylinayo ugu wallahi idin ku iman maayo war qof TV taagan idin ku iman maayo war inta dreeska sidatay isku keen sawiraysa idin ku iman mayso nabadaasi labadiina reer ee halka dreeska ka ah waa daarood iyo saaq halka yeeli ayay dan ugu jirtaa magaalooyinkiina aanay dhammaan burburinaysaa haddaa daaruud tihiin iyo haddaa isaaq tihiin ba habar yoonis bari ahow habar jeclo bari ahow dhulbahante ahow
ورسنجلي اهو دجاندي نيو مجالو ينكينو ببربروني سي اي هنيو دت كينو بي دجا دكا دجا تقال كاسنا هدو ديبو غرحو وريريها اندها اللي سجريو وريق وريق ديران دونا نوع مودي سانة من نقن دونا نينك هرقيسي نينك سو ابابو ليانا واسكا فردي دونا كسيغانا ساسو سوو ليشين دونا يساقو مر بايدينك حاباهان دبكا يسو راعينا يا حبا يساقو وحان كما قلين هرقيسو فردي يا شقادان يساقو وحبا كما قلين مربا نيمبو صادر يا وداجي دايرا هور كعايو وين كاهيني تبا ان اسرائي ومبا لورد يا اسرائي اسرائي اولاد كلا وشيك لؤي لؤي لمر رد لا عين مدى لقبا المدى او يحس يا ان اي فهمتين با فيريا وين هي دنا وحا لا ما لها هدبا خبرت على الله هذا يا ويس غرانيساي وحاله وري دها هل كا استراتيجا ديجنتيين صدن في سنه هذه عيد كلا ديجنتهي يقول والله سومالي لان بعد بالا غوران لها بعد ايا لا غوران لها لكن يا غددي يو مسكح دا كو غوران لها يدين دين سينيا ابا وحيدين شيغ سو دبدنا وا دبا غليسان سيده ريه ريه يا شيخ احمد ولو هر قادا مركي غول غيس سو هر تاغان او سا داقد او سو هيغا خبرتي علاد خبرتي علاد بري ليد كا ديجن waxaan leeyahay halka aad degantii hadii laba heer aan ogaahay mid deganeen laha Soomaaliland baad bay ka guran lahay waana la isu teegi laha markay is soo taageen laakiin mar wax laan leeydaha la idin sheegay oo aad ku dulmanto aad dhaxda kaga jirtay ila maanta dagaalku kugu socdo gudaha kaaga socda marna waxa lagu sheegaa wax saaqiisim la yiraahdo oo aan wax la wax kugu dhex jiraajirin mar wax lagu sheegay waxa bar jiciliisam la yiraahdo oo aan wax la wax kugu dhex jiraajirin oo aad raxda kaga jabtay war wax walba dantaada eeg khair wadani dantooda ayay buurta u fuulayro calamada Soomaaliya u soo wada qaatay saakane sida iyagu rabeen ayay maraysa adiga taadina dhexda ayaa iyaga looga jibiyay adigu inaad wax isweydiiso kulama haboona khair ka ba dhexda lagaaga jibiyay oo dhamaan tii baarlamaan تيو كوميشن تي مدحوين صحيح انتي والله لا اديك محل اللي بقول لك وهي هذا لو ايغوا ان انا واخ باهين بالوجي ان انا استغاثين كريم باب مرادين لو حسابته ان انا عيد كلا واخ كدرسن كريم با لو حسابته سيدا باستدا لو حسابته دابا انا واخ لو شلي دربان اه رجي عيدن كقرن كايس ديلين يا محابيس تاي قبتين عبرت على دا واخ له ordo odintina garta lambarka u deegaankiina nabadiisa iyo umada adriska tiin ka taliya oo rolki permay mushida wadani lagu socodsiinayay cid ba qaadatay ee rolka nabada halka taale deegaankiina taala ordo oo qaata oo shambada maanta qaato kaarka xogba oo isfar taaga in halka colaadada ka dhacdo garoon aanu leenay meel aanu leenay laga duuli maayo isteega وشام بدا قات ارغ اسك ديق وشام بدا مانت قات خبر سعل بري وان انت غد بنيا خبر سعل بري وان كلو ليه الهي وي اوغي امدنا وي ارغتا هلكا مامول خاتمه لغا دحدا لغا دسيا شخص بان هو هدان كسي هرجيدي دي بلا ادم بانو سيدا حتى كميل تاغنان ما يوان اسبدلايو وان سو دوين يا ساكا واي دنا هي جبان حق انت غيري كو هين او دغال انيغو نغو سوده بان كو هيا iyaano ciid laygu ka doonayo in laygu shido xaabo layga dhigo mar mar ka dambaysa halkaan hargeysa eegi jiray dib u eegi maayay laascaanood baan eegaya iyeynay caasimad noqoto umad wada leedahay ayaan eegaya imaamul khaatimo la yiraahdo hooy u noqoto ayaan eegaya habar jeclay hadii khaatimo aan isku taagto dastuur baa la dhisi doonaa umadii wax ku qaybsan doonto in waxa culad jirada waa laga heshiin doonaa maxabiistana waa la sii deynayaa waxaan idin sheegayaa dastuurka waa ka qayb galaysan waa la hubaa anagu waa ka qayb galinaa cidna wax weydiin mayna anaga yab kumanaan nin oo kale oo luuqa nagala socda igu wallahi waa ka qayb galinaa cidna goor taagan ma jirto habar jecel waxaan u sheegayaa waliba habar jecel aan la hadlayo waa isgaranaysa war dhinacaana eega laba kaar ciyaara
ولكن يقول لك ان يكون هناك الكثير من المشاهدات التي يمكن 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 ان دنتي سو علنك بلو جاجا عن طبوا صقات دنتي سو أسكرت أقول لي ميارا دادوك دنت هذا قراني أنتوا إساقني وياي إساقي سنيو سو مالي لانيو خنايد دين أنتوا هالكاردي جاي أيو بور تقرأ وحيدين إن دنتي نصح ذاك فير ساتان لكن عتيلة دي اللي دين دارم عبيز والله رجايا ويبلكي أوضي بوتان بالله قبطي وما أنت الحين يا الله ترى وحن كيم بالشارع ده هذا أنت بوي نوري والله هنا شخص معبوس ولا دري كلون يام بين اللي دكوا خلي لكن محل قف في هذه السنة